إنجنير فيصل علي ورابي قدومي حسبي معارض كيوعد أهنا مرشحة شقد مدحويني حسبي قاسي ودلك جرمال كيقيب قل إشروين عالمي يلقهد لي مالقشيق سوماري لان ومانت الدلك ديبقو صولاب تايا فافاين ديراد وحور باين تكسيي وحياليه لقهد لي شركة سايكا قيب قل نيساق يمسولين كترسن حكومة دا سوماري لان سأوكتي أنا وحنا قيب قل لي فورم أمبشر dab badan ka soo shaqeynay anaga ina la mustafa laba sanadood ka shaqeynay aha german somaliland business forum oo isku imanaya kubaniyada magalan saay germanka iyo baa shirka amba shirkada reer somaliland oo magalada berlin ka dhacay oo lagu soo bandhigay khayraadka somaliland si ay kubaniyada een jarmo kuna ay maal gashadaan shirkaas laba jeer uu dhacay markii horeysay ila kuntan waxa imanay company imanay dib u noo dhacay andana mar dambe oo aqta la qabtay dib u dhacay mar saddexaadkii iska qarab qarab ahayd ila waxa ka soo qayb galay 18 company ka yimi inaga waxa ka yimi manaya ila 40 shirkadood ba yimi oo shirkii ganacsiga investmentka iyo wasiirkii arrimaha dibadda way joogeen dalka waa Soomaaliland waxyaalaha ilaahay ku mutaysay laga waramay waxaana la soo jeediyay in formka formkiisa dambe dalkeena lagu qabtay insha Allah taala labada wasiir kale waxay tageen wadaba dhowr wadan bay tageen iyagoo sida fariinta ah magaalada saay abaartan ilaahay naga jabiyay in haysa waxay u baahan tahay structure dhan bay u baahan tahay xiriir la sameeya dadka lagu quudiyo hadhowtana insha Allah taala magruubku aan xoolo loo iibiyo dadka lagu celiyo dhaqankoodii iyo habka ku noolaayeen dawa ilaahay subxaanahu taala waa hawl culus baa inagu beegan ilaahayna waxa uu kuma ilaahay roobka keeno roobku yimaada kulli laakiin calaf baan jirin caws baan jirin dhinaca kalena feenka xisbiga mucaaradka wacid maxamed xasan shabaasha iyo xogeyaha warfaafinta ee xisbigaasi yuusuf kayse cabdillaah iyaguna warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in qiru sharci taxilka qaadistii maalintii shalay xisbiga wadan ay ka qaadeen gudoomiye ku xigeenkii koowaad iyo labaad ee xisbigaasi waxay sidoo kale mas-uuliyiinta naasta ka xariiqeen inay taageersan yihiin garabka uu hoggaaminayo axmed muumin seed iyagoona ka hadlaya ayaa waxay dhahdeen waxa go'aana inaan xisaabta qaranka la burburin ee la taakulayo marka waxaan leeyahay wargarab kan dhan ee toosinta oo aasaasayaashu xisbiga ku jiro oo hoggaankii sare ku jiro Soomaalidu waxay ku mahmahdaa maamaha Soomaaliya tiraa haweenku waa habeeniyo lagu daba hashleeyay miyaa laga hadhaa geeli soo hagaf maceebay waxaan leeyahay warkaadirkii xisbiga weynaa in sidaa lagaga hadha maaha soo dhaweeya waxaan leeyahay arrinta dib ugu noqda haddii ay taas u dhici weydo dabcan garabka dulman inaanu anagu isgarab taagnaa waa waajib garabka dulman labada garabkii la dulmayo waa inu isgarab taagnaa marka axmed muuse seed waan ka tacsiyadaynaynaa waanu ka tacsiyadaynaa waxaanu leenahay adigu si degan baad wax u waday oo toosina sidaad iyo hore ku adkayso waxaa kugu dhacayna gobollada ay ka soo jeedaan ee togdheer iyo awda waanu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan garabka toosintana waanu ka taxsiyadaynaynaa Soomaalidu waxay tiraahdaa walaalka markuu gardaran yahayna uu hiili marka laga gardaran yahayna uu hiili xisbiga wadani waa walaalkayo way gardaran yihiin imaka nimankii shalay toolo war saxaafadeedka soo saaray hoggaanka xisbiga haddaynu dib ugu noqono waxaa lagu doortay shan qof shalay toole waxaan arkayo keliya ninka la yiraahdo urcad oo kaliya arkay hoggaankii gudoomiyuhu waa ku maqan bariga waxaan leeyahay arrinkaasi waa sharci darro arrinkaasi waxa weeye waa cadaalad darro annaga cali guri markaan wariyeynay guddida fulinta eriday xeerkayga na siiyey laakiin annaga dee shirweyne laguma dooran cali guri shirweyne kumaanaan dooran iyaga laakiin shirweyne lagu doortay oo shirweynahoodi u dambeeyey baa lagu doortay xeerkooda wadani markaad eegtana shalay baan akhriyayo waxaa ku qoran hoggaanka waxa lagu eriyi karaa oo keliya shirweyne arrintaas waa sharci darro axmed muumin seed iyo faarax dheere lagu soo iyo garabkiisa
وشرع الدرة وهي مرة هديلا مرة يو إن هبلو أنا كويري وقولي من إن كيري أنا ونك شلي سوق على حسب جوياه قدو فرنت يشيء جيا 45 بيد هذي أنا قدو واحد قدو بس قدو فرنت يجو 35 مركاو حلا يا هاي أرن كسو شرع الدرة حسب يا هانا ركتر يدو نواتها هدي أي نبات كسو دبال وياه قرضو ودنيو أي سلح سمين وياه anna ku dhanka ahmed muumi said baan super bartaagin maalintii shalay ayaa shir jiray ee magaalada hargeysa ay ku qabteen masuuliyiin sarsaro ka tirsan xisbiga mucaaradka ay wadani waxay ku sheegeen in shir ay isugu yimaadeen gudida fulinta ee xisbigaasi ay isla qaateen xilka laga qaado gudoomiye ku xigeenkii koobaad iyo labaad ee xisbigaasi walowse gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga wadani ahmed muumi said oo isagu ku gacan saydhay hadalkaasi ka soo yeeray masuuliyiinta xisbigaasi abdirahmaan abdullahi fantastic star tv هرقيسة